Mustafa Cagjar oo like iyo share garayntii bogagga Abiy Ahmed oo baraha bulshada ku leeyahay maalmahan shaqo ka dhigtay bal inuu ra'iisul wasaaruhu seeftiisa xiiraysa qaadin guri baasna u dumay walbahaar iyo meel la qaban waana ku sugan oo idaday oo laga afgartay ayaa hadda leela soo wadaagay inuu bari subax uu safar uu ku raadgadanayo inuu degmada Qabri Bayax ka soo kormeero wajiga labaad ee mashruuca biyo-gelinta magaalada ugu baxo bal in cunaha xagga federaalka lagaga dhagan yahay laga sii daayo arinta cajiibka ah ayaa inuu mashruucan uu Qabri Bayax u aadayo aysan shilin xukuumaddiisu ku darsanin oo ay fulinayso dhammaan miisaaniyada ku baxaysa 3 sano ee uu socday ilaa haatanna ay bixinayso hay'adda UNICEF xogta ayaa intaas ku daraysa in ciidamadii xaafadda Mustafa Cagjar ee madaxtooyada gebigood caawa jigjiga laga soo diray iyagoo ku socda dhammaan qabalayada degmada Qabri Bayax oo ay ka mid yihiin Garbahaare ilaa Gilo iyo Fadayga qabaalo ciidamo ka buuxaan ayaa shacabka qasab iyo bur kaga soo kaxaynaya guryahooda iyagoo jujuubka ku keenaya Qabri Bayax si ay Mustafa Cagjar u soo dhaweeyaan muuqaalo ooga duubto dabadeedna dawladda federaalka uu ooga dhigo inay abaskuul wax hurguf ah kala dhaxaynin taasoo laga dhageysanaynin maadaama aynu wada ogsoonnahay tacadiyada iyo beegsiga gaarka ah ee ay laxdu ku hayso beesha abaskuul inay xad ka talowday ugu dambeyn Mustafa Cagjar ayaynu arkaynaa inuu haatan nafbaasti kursiga uu la marayo heer inuu shacabka abaskuul xoog guryaha kaga soo saaro qabalayadana ooga soo kaxaynayo isagoo leh soo dhaweeyay si uu Abiy u daayo iyo indha adeegiisa mashruuca UNICEF fulinayso inuu isku soo sawiro wixii ka soo kordha bari markuu Qabri Bayax tago ayaan idin soo gudbin doonaa haddii alla idmo halkan iyo barahayga kala duwan ee Aamin Qaamuus kid kala socda Mustafa Cagjar oo like iyo share garayntii bogagga Abiy Ahmed oo baraha bulshada ku leeyahay maalmahan shaqo ka dhigtay bal inuu ra'iisul wasaaruhu seeftiisa xiiraysa qaadin guri baasna u dumay walbahaar iyo meel la qaban waana ku sugan oo idaday oo laga afgartay ayaa hadda leela soo wadaagay inuu bari subax uu safar uu ku raadgadanayo inuu degmada Qabri Bayax ka soo kormeero wajiga labaad ee mashruuca biyo-gelinta magaalada ugu baxo bal in cunaha xagga federaalka lagaga dhagan yahay laga sii daayo arinta cajiibka ah ayaa inuu mashruucan uu Qabri Bayax u aadayo aysan shilin xukuumaddiisu ku darsanin oo ay fulinayso dhammaan miisaaniyada ku baxaysa 3 sano ee uu socday ilaa haatanna ay bixinayso hay'adda UNICEF xogta ayaa intaas ku daraysa in ciidamadii xaafadda Mustafa Cagjar ee madaxtooyada gebigood caawa jigjiga laga soo diray iyagoo ku socda dhammaan qabalayada degmada Qabri Bayax oo ay ka mid yihiin Garbahaare ilaa Gilo iyo Fadayga qabaalo ciidamo ka buuxaan ayaa shacabka qasab iyo bur kaga soo kaxaynaya guryahooda iyagoo jujuubka ku keenaya Qabri Bayax si ay Mustafa Cagjar u soo dhaweeyaan muuqaalo ooga duubto dabadeedna dawladda federaalka uu ooga dhigo inay abaskuul wax hurguf ah kala dhaxaynin taasoo laga dhageysanaynin maadaama aynu wada ogsoonnahay tacadiyada iyo beegsiga gaarka ah ee ay laxdu ku hayso beesha abaskuul inay xad ka talowday ugu dambeyn Mustafa Cagjar ayaynu arkaynaa inuu haatan nafbaasti kursiga uu la marayo heer inuu shacabka abaskuul xoog guryaha kaga soo saaro qabalayadana ooga soo kaxaynayo isagoo leh soo dhaweeyay si uu Abiy u daayo iyo indha adeegiisa mashruuca UNICEF fulinayso inuu isku soo sawiro wixii ka soo kordha bari markuu Qabri Bayax tago ayaan idin soo gudbin doonaa haddii alla idmo halkan iyo barahayga kala duwan ee Aamin Qaamuus kid kala socda